ايغو مانتا غود اهان كونفورتي برتما سوماليا لو فريسن يو امتحان كشهاديغا اي فصل قلبي توبنات اي سنة دوكسيهتك لابو كون لباتاني سيداح لابو كون لباتاني افر ايا واحا مانتا مركي اوغو ريسي كاقبسو مي داقبد عالواق اي قبل كقدو امتحان كشهاديغا اي فصل قلبي توبنات ارداي دا واحكا براتا دوكسيغا سارا اي ما مشافيع ايا نقون اي ارداي دي اوغو ريسي او فريسات امتحان كشهاديغا اي دوكسيغا سارا مركي لبات ايغو سنتي هور امتحان كاكوسو قاتي داقبد بلد حاو اي قبل كقدو waxana maanta imtixaanka u fariisatay ku dhawaad 4 arday gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo Ibrahim Guuleed Aadan mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare heer state iyo heer federaal ayaa daah furay imtixaanka gudoomiyaha ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalaan isla markaana ay guul u soo hoyaan degmada asagoo u rajeeyay natiijo wanaagsan ee dugsiga sare ee degmada Ceelwaaq maanta lagu qabanayo imtixaankaas oo imtixaankii waxay maqnaan doonaan oo arki doonaan laakiin 33 arday baa hadda diyaar u ah inay imtixaanka galaan ee imtixaankaas waa daah furnay waxa ma hadda iska leh dawladda federaalka ila state ka iyo ragga ma arkay isku taxlujiyay inay imtixaankan soo gaarsiyaan degmada waxaan rajaynaynaa guul iyo wanaag inuu imtixaanka noogu dhamaado si nabadgelyo ku dhamaado ardadaanadan ma arkay ay guul helaan oo imtixaankii si fiican ugu guuleystaan waxaan ardada kula dardaarmayaa inaysan lambaradooda khaldin inaysan waraaqaha madmadoobeynin oo ma aragtay si waafi ah oo deganaansho ah imtixaankooda waraaqahooda ay u buuxiyaan maanta waxaa la furay imtixaankii dugsiga sare ee Ceelwaaq degmada Ceelwaaq waxaana u mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxaan anagu aan maaragtay ilaalinay maamul waxa weeyaan maxaa la yiraahdaa amniga magaalada maadaama amniga uu sugan yahay oo nabadna ay tahay imtixaankii si maaragtay oo furan baa loo furay gudoomiyaha uu noo furay wuuna soconayaa insha allah hadii ilaahay idmo annagana waxaan diyaar u nahay inaan amniga aan ilaalino oo maaragtay aanu diyaar garownay waxaan maanta kor fadhinaan furayna waxa waaye imtixaankii qaranka 2023-2024 ay maanta ugu horeysa Ceelwaaq in la keeno oo maanta wasaaradda ay ku mahadsan tahay in la soo gaarsiiyo Ceelwaaq waxaan rajaynayaa si qurux badan inuu noogu dhammaan doono waxaan rajaynayaa si nidaam ah ixtiraam leh sharaf leh inay noo noqon doonto wax walba hoosha Xuseen Cabdi Ibraahim warbaahinta qaranka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.